مدحوينها سومالي لان موسبيه عبدي ايا وير الافكا اكو قاضي مرشح مدحوينها اي حسبق معارض كاه وطني اساقو او شاقي ينو عادو كوي هاي قران نمضا ايا جريتان كسومالي لان وحانا او صوبان ديجي تلابوين او قاضي عبد الرحمن عيرو او مدحوين بيه عضي ما اوقر ديجيو هذا الكيسوه انو يهي مد حقيقة مين يهو ربا كتلتا تلابا كلاو قاضي عبد الرحمن اسنا سنت كا وحا اباقنا الشبهد وشان يهونا لا عرلا وديبي سنت قدوم يسعوتن او بلواني او بلان سبيرنا ودوريني إلا وقيه صوماري وقرنا عيدا كان قيه مددير وديقبحة ودرقاضة والصوماري لا دون طم الكبر يسوار نواته هاي أيال نبسو حليه ما عقل الحزب يكون وزاري مو خقل ومو حاصل تقالة وحاو قاضي ومليارضة وبنامه ويلاهذا يدون بلاي بلشوذين والصوماري لا العروضة هاي سو إيدي من ميسان وصيري قاتوه او افوفو او ده نوشن عرفتي كل سوي ده الله ما يسار ها سوي دي جاي هو ما يسار بلاي ما يجون نبدا مرق ركمون وانتوبين وقاميها ما توش رحو تري عبد الرحمن ماشي او كل صعدا قرام بينو ميرشان هذا ما حكى جرى يا ضيمها واوين ودوشا وقطوري مدحوينها سومالي لان مرشح مدحوينها يحسب معارض كاه وطني محيو سكيني كرا لولنكا سومالي لان هديو ويسو بدلو عدا وذي يحضا اللو برشاد اللقو كالفقين ايو واربحين تيان ننها ايه نكفل غين ايه ناقض بلاسي مدحويناها سومالي لان موسبيه عبدي او بلابي او لولع صوب او دردرتي سواتا ايه ايسو مراي ماانتا اصدح مقالو وواوين اساقو او ديارت خاص سواتي مركي ووهو ريسين ايه تحاي ان مدحويناها سومالي لان او لولاها دورشوين كوو يسو مروخ صدح مقالو موسبيه عبدي ايا مركي او مقالة ده برعو كدقي او اي كسو دوويين تاقير ايال ترى بضان يسيد او كالي ساحيب كيسنا احنا وسير كاريمه قده ايو قدوميه حزبق كلمية محمد كاهنة مدحوينها ايا سو دوويين دي رنك ديب كمانان يو كمانان تاقير اياش حزبق كلمية او كسوغ اياي فقار اياش واوين اي مقالة ده برعو كلاها دلي هالكاسي وحنا وصوبان ديقاي عدايما دير اعضاء وموچين ايا حزبiga wadani inuu ka soo horjeedo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana koow ka ahaa inaanu xisbiga wadani ka soo qayb gelin shirweynayaasha xisbiga kulmiyeeh maalinta uu soo dhamaanayo oo ay tahay mid sharciyana xisbi maalinta shirweynihiisu uu soo gabagabeeyo inay ka qayb galaan labada xisbi kale ee qaran ku leeyahay madaxweynaha ayaa sheegay inay ka soo qayb gelin shirweynahoodu maalinta uu soo gabagabeeyo xisbiga wadani oo ay ka cudur daartaan casumaadda ay u fidiyaan tanina ay muujinayso inuu ka soo horjeedo qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland lambar 2 waxa uu sheegay madaxweyne Beexi in Cabdiraxmaan Ciirro uu abaabulay jabhadii caare oo sanad dhan nabadgelyada Soomaaliland khalkhal gelinaysay tanina ay tahay talaabo kale oo ka soo horjeeda qadiyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay inay qardho fariisin u ahayd oo Soomaaliya ah sidoo kale ay dadka reer Soomaaliland oo dhan ka baryayeen muddo dheer ilaalinta nabadgelyada hay'adka inta qaranimada Soomaaliland iyadoo laga warwareegay dagaal sokeeye ayuu yiri madaxweynuhu lambar 3 Cabdiraxmaan Ciirro inta uu kuma joogin iyo xisbiga wadani ayuu yiri waxay qaateen siiri dhalinyaradana waxa ay ku dhiirigeliyeen inay u dhintaan tanina waa masala kale oo cadeynaysa ayuu yiri madaxweynuhu sidoo hadalkiisa u dhigay in Cabdiraxmaan Ciirro uu ka soo horjeedo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha waa kaabu yiri hoggaamiyaha u tartamaya jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa kale oo uu sheegay Muuse Biixi in ay soo akhriyaan shacabku barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani kana soo baaraan meel ay kaga qoran tahay aqoonsiga Soomaaliland ayaanu raadinaynaa inkastoo aan cadeymo loo hayn eedeymahan culculus ee uu jeediyay madaxweynuhu murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa waxa ay weerarahani ku soo beegmayaan waqti xaasxaasiya oo ay doorashada ka dhimay yihiin maalmo yari uun dadkuna ay xamaasadeysan yihiin oo isu soo baxyo iyo ololayaal ay jireen mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa weerar xaraf leh hawada isu mariya inta badan iyagoo aan shacabka u sheegin waxa ay u qabanayaan ee ku kala duwan yihiin weeraha kan aad adag ee warbaahinta la isu marinayo ayaana keeni kara shacabku ku kala fogaadaa iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliland oo isu beddela waji kale oo gacan ka hadala si kastaba ha ahaatee xisbiga kulmiye iyo taageerayaashiisa ayaa ku adkaysanaya in xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu yahay cadawga Soomaaliland